kalifada waxaan uga jeedaa madaxweynuhu isaga oo sheegay waxa weeye inuu dharbaaxi gaaray mooga saa la jigeed de waxa muuqata hab dhaqanka madaxtooyada maanta waxa weeye wadanka looga arimiyo inay tahay madaxtooyo aan sharciga iyo kala dambeynta iyo nidaamka wadanka u degan aan lagaga dhaqmin qofku goortu khaldamo ama khald loo tiriyo dhamaano iyo dhangad inta wala la dhaco xukuumadda kulmiye labadii xukuumadood jiray waliba xukuumadda tan dambe oo maanta waxa weeye muuse waxa weeye madaxweynaha u yahay waxay soo xushay dadkii ugu waxa weeye dadka ugu matalaada liitay ninka la yidhaahdo barasaabka hadalkiisa oo uu ahaa in waxa weeye dani uu waddo wado saa laajigeed waddada ay somaliland u hari doonto waxaan odhan karnaa waxaa jira bahal la yidhaahdo kobdar markuu godka qodo baa waxaa kala wareegta dawacadaa kala wareegta oo waxaa la yidhaahdaa godkii waxaa lagu magacaabaa god dawaco dawacadu god ma qodato marka waxa weeye xaamud waxaan leeyahay war dadku waxa weeye kobdaradii iyo dawacadii ha ka matalin haddaad deegaanka idinku waxu haysaan idinkaa xukuumaddii maanta ahe deegaanka waxa weeye intaa muuse u tagtaan goortuu idin yidhaahdo dani baa yimiya maxaa oranina ma iman iyo dhumaalaysi buu ku soo galay dani waddu waday waddooyin qaada oo caafimaad qaada oo waxbarasho qaada oo dadku iyagaa garsoor ka noqonaya cidda dantoodu ugu jirto markaasi cabdimaalik sideebaad oo aragtaa hadalkii madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi uu shalay ka jeediyey ardadii ka qalin bedelatay jaamacadda hargeysa ee ahaa inuu dharbaaxi gaadhay maayirka caasimadda hargeysa cabdikariin axmed mooge hadalkii uu shalay madaxweyne biixi uu ka jeediyey jaamacadda hargeysa gaar ahaan ardaydii ka qalin bedelanaysay jaamacadda uu hortooda ka jeediyey waxaan odhan karnaa waxa ugu muhiimsanaa hadalkii uu yidhi oo aanu dul istaagayaa inuu dharbaaxi gaaray maayir mooge runtii maayir mooge wuxuu la dareen ahaa shacabkii isaga soo doortay oo u doortay duqa caasimadda oo maalintii ama habeennimadii uu gubanayay suuqa waaheen shacabkiisuu la dareen ahaa waxba u qaban waayo waxa weeye hantidooda halkaa ku burburayso markuu itaalo waayeena uu oohin miciinsaday iyo ilmo runtii waxaan odhan karnaa wuu ku saxnaa madaxweyne biixi inuu yidhaahdo waa dharbaaxi gaaray isna wuu ku saxnaayo soomaalidu waxay tidhaahdaa nina caadadii ma daayo bahalna ceeriin ma daayo madaxweyne biixi qofku aada adeeg ka waayo qofku waxa weeye macangegnimo ama meesha uu qabsado in loo gooyo ma ahe aanu sii dayn qofku intaa ka waayo dharbaaxa ma ahe dhangadna waa la dhacaya runtii hadalka madaxweynaha waxa iga soo baxday aniga su-aal muddo shan sano ku dhowdhow aan jawaabu la'aa oo ahayd wasiiro kallifan oo saxaafadda soo hor istaagaya oo waxa weeye dareenkooda iyo dadnimadooda iyo aqoontooda iyo rabitaankooda midna aan ku hadlayne hadalkooda laga dareemayo iyaga oo kallifan inay saxaafadda soo istaagayaan taasoo ii soo baxdayna waxa weeye in sida uu madaxweynuhu sheegay dee madaxtooyada dhabanaano iyo dhangadba lagala soo dhaco oo iyagoo kallifan ay hadlaan anigu hadalkaas madaxweyne kallifan maxaad uga jeedaa kallifaadda waxaan uga jeedaa madaxweynuhu isagaaba sheegay waxa weeye inuu dharbaaxi gaaray mooge saa laajigeed dee waxaa muuqata habdhaqanka madaxtooyada maanta waxa weeye wadanka looga arimiyo inay tahay madaxtooyo aan sharciga iyo kala dambeynta iyo nidaamka wadanka u degan aan lagaga dhaqmine qofku goortuu khaldamo ama khalad loo tiriyo dhamaano iyo dhangad inta wala la dhaco laakiin cabdimaalik hadalkii madaxweynaha waxaa ku jirtay maadaamuu maayirka caasimadda yahay uu yahay hogaamiye ummadi dooratay in aanu laga filaynin inuu ooyo laakiin inuu go-aan qaata ahayd arrintaasi adigu dhinaca ma ka eegta waxaan odhan karnaa mooge wuxuu la dareen ahaa shacabkii masaakiinta ahaa oo waxa weeye suuqii ka gubanayay oo goobahoodii ganacsiga ka gubanayay oo dadka waxa weye ardayda waxa weye jaamacadaha dhigata oo jaamacadaha qaybtood ku bixinayeen oo wax waxa weeye subaxa ay soo kaceen iyagoo faramaran soo kacay oo hantidoodii baaba'day waxaan odhan karaa islaanta ooyeysa iyo aabbaha ooyaya iyo hooyada ooyaya bay buu la dareen ahaa mooge mana oran karno go-aanu qaadan karayna ma jirino muxuu qaadan karay de waayo meeshii way gubanaysay dowladdii ka itaalka weyneyd baa dabkii damin weyday go-aanku gaari karaa marka maxay tahay waxaad ka soo jeedaa
degmada dhahar ee gobolka sanaag maalmo ka hor waxa soo gaaray oo safar ku yimid madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane bara saabka Soomaaliland ugu magacaaban degmada dhahar waxa uu ka hadlay ee safarkaas waxaanu ku tilmaamay mid dumaalaysiye maadaama dadku deegaanka ka soo jeedo xogogaal la u tahay wixii ka jiray bal maxaa kaaga soo baxay waa maqlaay horta bara saabka gobolka baran xamud oo saxaafadda intuu la hadlay yiri daniba wuxuu ku yimi dhumaalaysi magaalada dhahar hadalka waxaan oran karnaa runtii waa hadal aad loola yaabo dani waa markii labaad uu isagu madaxweynaha dhahar yimaado safarkiisii uu dameeyey oo guddoomiyuhu noo sheegay oo bara saabku noo sheegay inuu dhumaalaysi ku yimi muddo 15 cisho ka badan baa qabanqaabadu waxay ka socotay magaalada oo saxaafaddu eegeyd oo la soo dhigaayey oo ummaddu war u haysay runtii inuu safarka ku sheego dhumaalaysi buu ahaa waxaan ku sheegi karaa oo u muuqataa inuu yahay nin shaqadiisii caayay oo isagu iscaayay oo muujiyey inuu yahay deegaanka uu matalayo ama magaca uu sito deegaanada uu matalayo nin u warhayaba uusan ahayn oo nin Hargeysa iska jooga oo war u haya uusan ahayn ba aniga iga soo baxday runtii waxa kale oo aan oran lahaa xamud wuxuu kala mid yahay madaxdii hore oo deegaanada matali jirtay buu hadalada iska qariska xornimada ah oo aan sal iyo raad toona lahayn madaxdii hore oo deegaanada ku matali jirtay oo xukuumadda kulmiye u dooratay buu ka mid ahaa waxaynan boola yaabeen waxaynu arkaynay wasiir deegaanka matalaya oo ka mid ahaa wasiirada haddeer xilka laga qaaday oo xukuumadda muusika tirsanaa oo 2000 oo ciidan oo deegaamada degmooyinka dhahar iyo baran ciidan ka soo jeedo 2000 gaaraya oo wax tirsaday oo xagga Puntland u wareegay in intuu saxaafad soo istaagay uu ku sheegay inay ahaayeen Photoshop sidoo kale wuxuu la mid yahay Xamud wasiir isna sidaas oo kale waqtigii Cabdiweli Cali Gaas uu yimi baran in isna saas oo kale uu yiri Puntland dhumaalaysi bay ku timi baran iyadoo la ogaa soo dhaweyntii loo sameeyey marka waxaan oran karnaa xukuumadda kulmiye labadii xukuumadood jiray waliba xukuumadda tan dambe oo maanta waxa weeye Muuse waxa weeye madaxweynaha u yahay waxay soo xushay dadkii ugu waxa weeye dadka ugu matalaa dalitay oo dad wada de noocaas aynu arkayno deegaankoodii ka been sheegaya matalaadoodii ka been sheegaya runta aanu sheegi karin marka waxaan oran karnaa hadal kale baa ku jiray ninka la yiraahdo bara saabka hadalkiisa oo ahaa in waxa weeye dani uu wado wado saalaajigeed wadada ay Soomaaliland u hari doonto waxaan oran karnaa waxa jira baa la yiraahdo kobdar markuu godka qodo baa waxa kala wareegta dawacada kala wareegta oo waxa la yiraahdo godki waxa lagu magacaabaa god dawaco dawacadu god ma qodato marka waxa weeye Xamud waxaan leeyahay war dadku waxa weeye kobdaradii iyo dawacadii ha ka matalin haddaa deegaanka idinku waxu haysaan idinka xukuumaddii maanta ah deegaanka waxa weeye intaa Muuse u tagtaan goortii idin ilaahay daniba yimiye maxaa ahay oranina ma imanayo dhumaalaysi buu ku soo galay dani wadu waday wadooyin qaada oo caafimaad qaada oo waxbarasho qaada oo dadku iyaga garsoor ka noqonaaya cidda dantoodu ugu jirto markaas dee cidna idinka yeelimayso nin wada wada anoo af qalalan baan u tigayaa oo af qalalan baan kala hortigayaa inaa Soomaaliland dadka ka sii fogeysaan maaha cidna u soo dhaweyn maysaan bara saabka ma tagay isagu deegaanada uu sheegayo in dhumaalaysi uu madaxweynaha Puntland ku yimid bara saabku isaga deegaanada dhumaalaysi ku taga waxaanu ognahay magaalada baran markuu tagayo in gaariga uu wato iska daaya gaariga uu wato taariikhda inta laga furo taariikhda Puntland lagu xiro uusan deegaamadiisa xafiis uusan lahayn uu ka shaqeeyo marka waa dhib haysata deegaamada dadka matala waa dad waxa weeye aan matalaadoodu oo dadka u soo xulay kulmiye dad aan matalaad fiican deegaanka ku matali karin waana dadka beeska u ah oo salka u ah in maalin kasta dadka deegaankaas ay Soomaaliland ka sii fogaadaan oo laga sii fogaado hadeerna yubeba la soo maray waatay Cabdi Malik Gaashaan su'aasha ugu dambeysa hadan ku weydiiyo dadka deegaanku siyaasad ahaan saddex qaybood bay u qaybsan yihiin qaybi Puntland bay taageersan tahay qaybna Soomaaliya taageersan yihiin qaybna Soomaaliland maxaad is leedahay maadaama deegaankaasi ka soo jeedo
siyaasiyinta ay deegaankaasi door bidaan saddexdaasi qaybadan soo sheegnay midkee bay ku tiirsan runtii waxaan oran karaa horta wax muuqda Soomaalidu waxay tiraahdaa sadar muuqda su-aal ka dhan badi dadka deegaankaasu waxay u janjeeraan markaynu dhabta ka wada hadallo weeye xagga Puntland iyo Soomaaliya riisanka iyo sababtuna waxa weeye in dadka deegaanada xaggaa jooga oo deegaanada matala dhahar bay degan yihiin baran bay degan yihiin reerahoodii baa jooga guryay ku leeyihiin haddaanay asbuuc joogin asbuuca labaad bay joogaan waxa weeye nin bil dhammaystiran ka maqnaadaa ma jiro waa dadka Puntland iyo Soomaaliya buu matala dadkooda la daran yihiin haddii abaaro ku dhacaan haddii masiibooyin kale ama natural disaster waxa loo yaqaanaa u dhaco waa dad dadkoodii la dareen ah oo waxa weeye la jooga dhibta jirta oo siyaasiyiinta Soomaaliland ka tagta ama metesho loo necab yahay oo dhanka Soomaaliland ka socda ama wasiirro ahaadeen ama xildhibaanaha ahaadeen ama wax kale ahaadeen riisinka loo necab yahay oo dadku aysan u soo dhaweyn oo ay Soomaaliland dadku uga durugsan yihiin waxa weeye waa dadka noocaas ah oo aan hadda soo tirinaynay oo dadkooda matalaad dhaba oo run ah aan u sheegay waxa weeye dadkooda si dhaba u matali karin oo iska daa wax kale inay wax taraan iska daayay xitaa waxay deegaankooda baanay ka runshoogi karin dhibta ka jirta iyo caqabadaha ka jira marka saa laajigeed baa dadku kala dareen u yahay dhibta labaad oo jirta waxa weeye oo dadku aad ugu sii kala fog yihiin oo dadkan Soomaaliland xaggeeda ka socda oo matala dadku aan aad ugu soo dhaweyn waxa ka mid ah waa ragga wasiirada ka ah ragga waxa weeye gudoomiyaasha ka ah 30 sano ka hor ama 25 sano ka hor baa deegaamadooda ugu dambeysay guryahoodii dhahar iyo baran ku yaalay daaqadaha war ka cuna cid degani ma jirto Hargeysa loo soo guuray marka su-aashu waxa weeye ma Hargeysa matalaan bis deegaamay matalaadooda ay ku joogaan oo deegaamadoodii waa in loo diro ay ka warhayaan marka dhibta jirto dadka caqabada jirta oo dadku kala fog yihiin waa intaas aan oran karaa Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa.